mas-uuliyiinta degmada Gacalibaax oo ka mid ah degmooyinka waaweyn ee gudaha magaalada Hargeysa oo ay weelinayeen mas-uuliyiin ka socda degmada Macalin Haaruun ayaa maanta Khamiiska ka fuliyay ololaha nadaafadda dhaliga weyn ee ku yaalla xaafadda Daami, waxaana ololahaasi horkacayay guddoomiye ku-xigeenka degmada Gacalibaax ahna ku-sisimaha doomiyaha degmadaasi Cumar Axmed Aadan, waxaana olole nadaafadeed iyo bannayn waddooyin ka fuliyay dhaamka weyn ee xaafadda Daami. Sidoo kale ololahan waxaa qayb ka ahaa guddiyada nabadgelyada ee degmada Gacalibaax 15 toddobaad ee ka jira degmadaas iyo ciidamada dadamiska, arday ka socotay jaamacadaha, iyo sidoo kale tuula iskaashatooyinka basaska yaryar ee qaybaha kala duwan ee bulshada. Waxaan halkaasi uga horreyn ka hadlay. Waxaan aad iyo aad u hambalyeynayaa ururada 15-ka urur ee Gacalibaax ka tirsan ee ay horjooga u tahay Muuna. Ayaan aad iyo aad u salaamayaa. Waxaan leeyahay dalku waa dalkiinnii, dadkuna waa dadkiinnii, maasha allah, saasaan u shaqaynaynaa. Mahadnaqayaa maayarka iyo maayar ku-xigeenka balaankan noo keenay sida ay waddanka uga dhameyn lahayn xashiishka. Waxa weeyaan shaqadii horta loo annagana loo igmaday, waxaan islaali sideedood uga soo baxdeen. Mahad celinaya guddida degmada Gacalibaax iyo guddoomiye ku-xigeenkaba. Waxaan aad sidoo kale ugu mahad celinayaa anigoo magacayga Hoodi Yuusuf oo ka socda jaamacadda Hargeysa qayb ahaan qaybta social wega ama kuliyadda shaqaalaha bulshada. Waxaan aad ugu mahad celinayaa dhiinkayga Caabi Mukhtaar Caabi oo isaguna laxaad weyn ka qaatay inaan mar kasta ka qayb galno madalaha noocan oo kale. Waxaan dadweynaha aad ugu digay inay ka daayaan qashinka, waayo dad badan ayaa ku hawlan oo dowladda hoose waxay mar walba u taagantahay si dalkooda u nadiifin lahayd. Waxaan halkan iskugu kaashanay Khamiistii hore, waxaan astaanta aanu galnay maxay ahayd degmada Macalin Haaruun, maantana waxaan ku jirnaa degmada Gacalibaax. Taasaan iskaashanayno aanu gacmaha haysano labadeeda degmood, aanu gelayno maalin walba degmo aanu ku tala galnay inaanu galno. Alxamdulilaah rabbil caalamiin, ilaahna soo gaadhsiiyey ee nabad nagu soo gaadhsiiyey inaanu ka qayb qaadano waddankayaga aanu ka gurno qashinka. Saaka iyadoo xashiishkii magaalada ka dhammaaday hawshu gabagabay tahay, saaka iyadoo dhaamkii iyo meelihii koodayasha la nadiifiyo aad iyo aad u soo dhaweyna. Waxaa jirta goobo badan oo biyo mareena oo dadku degeen oo xilliyadaanu roobku jirin ay isku ilaabaan oo ay dhul moodaan, haddana mushkilad badan ay ka dhalato oo naf iyo maalba ay wax ku noqdaan. Waxaan soo jeedin lahaa in dhammaan 8 degmo ee caasimadaba ay meelaha biyo mareenada ka durkaan, anaguna shaqooyin baan insha allahu tacaala ka qaban doonaa wiiga ka soo socda. Marka inay dadku nagu caawiyaan hawshaas oo qofkii meel biyo mareeni degan uu ka guuro. Ahaan anagu dalnay iskaashatada shirkadda basaska yarar ee Dalmar, waxaan maanta halkan kasoo qayb galnay oo mar walba iyo maalin walba aan taaganay maalin kasta oo ololaha nadiifta ay socoto waaxdan Gacalibaax oo si toosa mar walba ula shaqeyno gaadiidka yarar ee basaska yarar ee Dalmar oo mar walba ka shaqeynaya dadka xashiishka guraya ee reer Geyse ay ka shaqeynaya nadaafadda. Waxaan diyaar mar walba u nahay inaanu ka shaqeyno maalin kasta iyo mar walba. Marka waxaan ku bogaadinayaa bulshada Maroodi Jeex, si fiican bay shaqadu inoogu socotaa hadday nadaafad tahay iyo haddii ay tahay mashaariicdan kaleba ee waddooyinka la dayac tirayo. Ilaahayna wuxuuna siiyey maayar fiican, maayar ku-xigeen fiican, xoghaye fiican, weliba guddoomiye ku-xigeenka dhinacayga taagan oo ilaa saaka usoo taagnaa hawsha iyada ah. Aad iyo aad ayaan ila allaalay intii ka qayb qaadatay, aan ugu mahad celinayaa. Waxaan kaleen fariin farayaa saaxiibadaydii aan wada soconay ee reer Norway dhinaca sportiga, iyagana waxaan leeyahay maanta ayay u dhowdahay inaynu hawshii ku guulaysano. Maanta xashiishkii waynu wada nadiifinay kulligeenba, laakiin inaynan dib u soo celin oo xashiishka haddii qof jiraada ku soo celina ay runtii ka feejignaano oo aynu tallaabadii ku habboonayd ka qaadno oo aynu runtii si wada jira aynu uga qayb qaadno. Waxaan ugu talagalnay inaynu aad iskaga nadiifino maadaama ay roobabkii soo dhow yihiin. Waxaan qoondoysanay oon isla garanay ballayga Daami inaanu ilalidiisa iyo meelaha ay biyuhu ka baxaan aanu diyaarino sida ummaddaas ee hadhow toole uga badbaado roobabkaas soo socda insha allah. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa maayarka caasimadda, maayarka ku-xigeenka iyo xogeyaha dowladda hoose. Gaar ahaan waxaan si gaar ugu mahad celinayaa dadweynaha qiimaha badan ee labada degmaba ka yimiday, ee degmada Macalin Haaruun iyo degmada Gacalibaax. Waxaan aad ugu mahad celinayaa degmada Gacalibaax daladaheega qiimaha badan ee 15-16 daladood
مانتا هذا نكور بحيدك مدى قاعد لباح وحنك قبلنا هلك توكتان شاشة قرام بينك يا جاتين أنا قلت لك ليدك مدى قاعد لباح وصفي على نص منيو يبل لقونا يا جاتين إنه يو حفظ وراء بسلان شاء أو يدنا قش كان كقول إنه صدق هذا طيب أضبو حكس هذا حول قال كنا ضيفنا يدك مدى قاعد لباح كل واحد كلا تلنيا هل كنا نحشش دكين صدق الحوار كتلفيش كمان حبنا نستار dahab shiil oo la jaan qaaday isbeddelka tiknoolajiyada kuna fududeynay hanaanka aad lacag u diri karto waxa uu hadda ku soo kordhiyay in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaarkaaga bangiga dhammaan xarumaha dahab shiil ee qaarada Yurub abka dahab shiil oo aad kala soo tagi karto Play Store iyo App Store ayaa ku sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto sidoo kale website-ka dahab shiil ayaa si fudud lacag uga dhex diri karta goob kasta iyo goor kasta lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofka aad lacagta u dirtay si kuma gudahood ugu helaya adeega e-dahab ee mobilkiisa gacanta waxa loogu shubi karaa koonkiisa bangiga dahab shiil ama waxa uu ka qaadan karaa dhammaan barnaamijyada dahab shiil ee dunida dhaladeeda dahab shiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed